وأكون ولا حرج جريمة خارجين أنا أقولها لكل عام أولك شرف لك. gudoomiyaha degmada hodan ali ahmed faarax iyo sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka banaadir xasan maxamed jimcaali ayaa si wada jir ah maanta xariga uga jiray argada degmada hodan ee gobolka banaadir mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka banaadir iyo shacab weynaha degmada hodan ayaa ka soo qayb galay munaasabada xarig jirka argadan cusub oo ay yeelan doonto degmada hodan argadan ayaa ah mid muhiim u ah degmada isla markaana muujinaysa sumada ama halka ay ku taalo degmada taasi oo bulshada ka caawin doonta inaysan ku dhibtoonin halka ay ku taalo xarunta degmada ugu horeen gudoomiyaha degmada hodan cali axmed faarax oo munaasabada xarig darka kadib la hadlay shacabka ayaa sheegay in baahi jirta darteeda loo dhisay argadan isla markaana ay iska kaashadeen maamulka degmada hodan inaanan heli karin degmadu meesha ku taalo oo qofka markaa iraado iimow xarunta degmada igu imaa qofku wuxuu kuleeyahay saldhigan joogaa mar wuxuu kuleeyahay lambaraafaran joogaa mar wuxuu kuleeyahay tarabuunkan joogaa because ma lahayn calaamad sidaas ayay waxay ku timid inaan argadan hirgelino ilaahay baa ku mahadsan kabacdina dee waxay ila tahay qof walba wuxuu mutaysta ayuu heli doonaa waxaan rabnaa inaan taariikh uga tagno meesha intaan joogno lama joogi doono ama waa la dhiman karaan waa la waxays karaan laakiin qofka bini aadanka ama dadku markay fakeraan waxaa laga rabaa inay tilmaan ka tagaan laamigan laamigan aad nagala soo qayb gashay xarig jarkiisa iyo argadan maanta aan xarig jarino iyo wadooyin noo socda iyo meelo kale intuba waxay noogu jiraan qorsheheenna ayay ka mid ahaayeen sanadkii ku dhowaadkii aan meesha joognay sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka banaadir oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhankiisa maamulka degmada hodan ugu mahadceliye dadaalka bidicsuucelinta uu ugu jiro degmada hodan degmada hodan waxay ka mid tahay degmooyinka taariikhiga ah ee ugu facweyn gobolka banaadir waxaa maanta ka soconaya mashaariic runtii dhowr ah oo uu horkacayo gudoomiyaha degmada maamul gobolkuna uu gacansiinayo isagoo kaashanayo shacabkiisa wadadan aan joogno ee tareex oo aada runtii ogtihiin istraatiijiga iyo muhiimadda ay leedahay degmada iyo socodkeeda iyo amniga iyo dhaqaalaha sida ay ahayd maanta oo aan joogno muddo bil ka horna aan xarig ka jarnay sida ay tahay waa dareemi kartaan kii oo runtii maanta lagu sii daray sida uu ka dhawaajiyey gudoomiyaha degmada argadan oo muhiimka u ah tilmaanta iyo sumadda degmada taasoo runtii hadda waxay ka dambeyn meesha ka saari doonto intay ku taallaa xarunta degmada iyo wax lamid ah iyo in laisweydiiyo uu qofka soo hiigsan doono si toos ah mudane gudoomiye runtii waan aragnaa waxqabadkaaga mana aha intan keliya maanta aan taagannahay waxaan la soconaa in wadooyin kale oo laami ah ay shaqadeeda socoto kuwa kalena hadda qorshuhu uu ku jiro wadooyin interlog ah horay xariga looga jaray kuwa badanna hadda ay gebagabo marayaan taasina runtii waxay ku timid dadaalkaaga horu u soco annagana waxaan nahay galabkaaga insha allahu tacaala ayaa nuur xirsi shabeelle tv muqdisho